إفراح أحمد أو الأولين أي لدجالن كجبنين كجبدها عاد وحين توفديا إن أن صباح صدو تكيد ذي أكو بحلهن نحقسي سعنا نسمرت إن مجال هذا أم قبل كانوا لغو شيء إن كل ما تجبد التفنجر كأه ليك بحه إذا لو وقت جاز جودنين كجبدها لغو سمينا أيو وحين دريمي رنتي إن مرغو عادو بدن إيو على الحمو وقت كان لغو جرو labada kun iyo 18ka in ay wadi jiraan gabdh yar yar ee gudniinka sameenay ee markaasna u geeriyoonay dhigbax joognaa baadiyaha olol waxa ii suurta gashay aniga iyo dadkii ila shaqeynayay in aan booqasho ku imaano tuuladan si aan ugu war xog uga qaadano oo aan uga helno siyaabaha ay u geeriyootay deeqo oo ah 19 jir oo nolugu sheegay in ay u geeriyootay dhigbax oo ah taas oo sababtay in ay tahay gudniinka loo geystay كوي طبعا سايبر وحكى سو بحني دوس مريب وحي نقول قادتي مدة لبس عدد أم يوحل جرا وضد قاد وحوى هاد وضحن أو مججمن أو يعني أنا جو باور وضن أديب كاس سو مرنة عدا محلجي أبا إني أودين إني باور قبل ودي إني أكريان إيش بتالكو جيان باور كأي راعين أو يهاي باور أو خفل بأراعي كرو وضد أسحن قبل دين الله مال مود أسي ديك بحيس إيش بتالك لوجي أنت أنسو سعودي وحنك في كراي وضد السيد أي تهاي إيه قبل دان مركز طلن لجري باور كسارن جوكتاس إيه وحصلن تقوى أسكده هنا لكن تحاول ظاهر نور ولا ده قمر كل جودة ما يقف على الجبهة صدح قبرات أو صدح أي شو كان مدان تن أي كده إسكسي ما لو تجود مرك ما حد ده قمر حد ثمان ساعة لك جودة قبر ثمان ساعة مرك لك جودة ساق وحنا أرقناي ديك بحة قلبت الدمبان ديك بحة تربطة كو أرقناي قلبت تربطة مرك لو أركي لو حلو أركي ثمان ساعة الدمبة وقلبت الدمبا حلقي هراد النواي كرونة دي قبحة رضا بضن حلق اسمر كان قارن قارية لوت البقاري كي مرك لقو قادة بتالا جيني وينفوي ده أقلك محل أوديس أقلك قبلها أنا وجود الأوديس يا قبلها لسيحية الأوديس ما هذا حيد لا مسيحية مرك أنت إيه جودناين أنت مع المود إيه جوجين لأن أقلك ما يجي فين كل جودا واحد دخل مال مري مس عربد يدونا لقطولة ما هي ما لتر ما بيسألوا يا ما بيسألون ألوجودا فين دي لغة الأوديس لغة مالك الدبرة مسقول هالدارة من أنت أجرين مرك hooyadu waxaan tustay ee gabadha meeshii lagu guday ee waxaan loo sheegtay in dhowr maalmood ay diyaarihayeen in deeqo iyo gabdhaha kale lees la gudo ee waxay kaloo tustay meeshii ay aqalka ugu sameeyeen oo lagu guday gabdhaha ee aqalkina markii ay deeqo geeriyootay gabdhii kalena ay roonadeen in meesha laga bixiyo oo laga dumiyay isbatal maleh taqadir maleh dhiig soojin maleh sidaas weeye dad reer miyi ah oo asagu farsamadaas wixii uun ilaahay ku karaameeyo ku wada jiray waa dharkii lagu gudaa dharkii hal xabo ma ka yeelan even gabdhaha kale dharkooda gabdhaha kale dharkooda waa isteen deeqa dharkeeda laakiin waa qaybis
أو ما جوكت مركي لجوداي ديقو بديه كلمة حولها جرت مسج كلي عرب إنا أقدر سمعني ده حتى ما قد ديقو أو كلا إيه أدي متو ما قيدو كلا أديك بحذو ما قيدو كلا مالين تلجودا إن ما خاكبت بعدين كرنا هاد قف والبو أو متقانا عدل أو هادلو يعني ودريمي كرتا هاي بس ده دريمي يعني قبل ده دريمي يعني غيري ده قبل ده الله من حريصه وأنا ضافتي وأنا وقفر حسنين عدو وش قي شرتي وود قفزو ضيد عدو وح كلو هاد إن هول قانجار نما إيجار لكن أنت كفران تاي قف قبل شرتي gudniinka waa wax xun aad u xun ee dhibaato ku ah ee saameyn kara xitaa dhimasho een waalidkana inta aan la joognay runtii waxaan dareemay dadkan inay u baahan yihiin wacyigelin badan in looga sameeyo ee xagga gudniinka waxa aaminsan yihiin gudniinka inuu yahay een caado amba dhaqan een wax caadi iska ah waxaan waxaana lagu bedelaa waxna yiraa waa rabnaa oo dumarka u sheega ساتن ساتن لو بدلا وحي روارمنا شرع واو بس نقود وش اي اذا ان لو قد بوا xilli gaas gabadhaas noo timid waxay ahayd xilli habeen ah oo aniga aan shaqada joogay markay noo timid waxay ahayd qof dhiig baxaysay xilligaas ay noo imaanaysay convulsion ma lahayn waxay ahayd nuuc gudniinka la dhaho FGM-ka nuuc ugu xun xitaa waxa nagu adkaatay sidii dhiigga loo jooji lahaa waayo labada bushimood iyo kantarka bushin dhan waa la jiiday say usoo dhalinayda inta loo jiidaa la gooyay haddana sakiina saas loogu jeexa oo gudaha loo sii gelisho ilaa intaas fartaas camal intay geli karto aa lasii jeexa kiritarkii dhannaa dabada inta laga soo qabtaa la gooyay waa la dhameeyey isaga dhanneed iyo laabi manooraha iyo labadiiba wa isla go-an yahay dhan adi meesha haddaa fiirisid meel un gudun oo dhaawaca waay laakiin xubin la aqoon karaa xitaa maa waxaa dhacday marka inaan tolnay oo tuliinkii gudaha lasii tolaa waxaa lasii tolaa hoose la tolaa tuliinkaas marka hoos loo soo tolo haddana kor aa lasoo tolaa si markaas loo ribergareeyo looga guuleysto dhiig se u joogsado adiga dhiiggii waa joogsaday kadib management badanaa u sameynay marka si guud markaan sharaxo qof caataa ahayd qof tabar darana ahayd haddana waxaan ku qiyaasi karnaa wixii awal ahayd inaysan noogu imaan dhiig badanaa ka baxay qof oo wax badan dhibaato soo gaartay ahayd marka adiga dadaal badan kadib gabadhii convulsion ay keentay koomay sii gashay dan waa dhimantay had iyo jeer waxaad arkaysaa magaaladan aanu joogno dadku kuu soo sheegi maayaan falkaa marka la samaynay gabadha yartaa guri baa lala gelayaa sidii dooro yar halkaasaa lagu qalaya marka ta samaynaysaana kuu soo sheegi mayso cidda arrintaas loo samaynayaana kuu soo sheegi maayaan waxaa la arkayaa mar dambe gabadhii horeysatay oo maxaan ku idhahday hawsheediina dhammaatay arrintan waxay ku kashifantay waa geerida timid weyn laakiin 24 saac bay waxay ka dhacdaa tuulooyinka waxay ka dhacdaa meelahan kaleeto oo ma garanaysaa wax dhaca wey oo badan horta waxay ahayd geeri xanuun badan waxayna macnaha inay ahayd aan ku cadayna aabihii gabadha la socdo o kale uu nala hadli waayey waxaan dhahna aabba gabadha dhiig u shub waa awoodi waaye inuu untanala hadlo oo feedback naga siiyo waa ka shubi karaa iyo ma shubaayo iyo midna waa na dhihi waayey ma ahayn mogta inay ugu tashanaayeen gud ha dhimato ma ahayn qof ay barbaarinayeen ahayd waxay ka qayb qaadanayeen korinadeeda ida la ahayd inay korinadeeda ilaa markaas wadaan ay la ahayd waayo dhaqanay meesha ka tahay hadda baadiyaha oo gabadha ku dhimato oo kale haddaa sii waraysa dadka dhan ayaga dhan g f g m kaasi ka guteen
dhaqan ay ka ahayd maahan dhibaato waa buu geysanayay ma aysan ahayn annakana waxaynu ugu yeelatay saameyn aad u xanuun badan waayo waxaan aragna maaha hadda ka hor wax aan la kulanno maaha waa geeri xanuun badan qof noo gudnin u dhimatay oon xabad kaaga dhiman qarax kaagama dhiman dhib kale kaagama dhiman gudnin gacantaadi ayaa ku geysay waxa u geysay golihii waxaad geeday oo saaciil fadiyay oo malagdi ay la kulantay marka annaka waxaan dareenay murug tiro badan kiisaska noocaas waa kiisaska aan wanaagsanayn sababtoo ah fircooniga sharci uma banayn arrinta noocaasa marka kolliba ummadda soomaaliyeed waxaan uga degaynaa in aan lagu fududa qof kasta oo arrinta noocaasa fuliya wuxuu matusan doonaa sharci in la mariyo iyo baarish inu maro waalidiinta waxaan leenahay ka digtoonaada arrintaas owladdiinana ka ilaashado horta deeqa wacyigelin badan bulshada u noqota iyadoo booskeeda ka baxdo laakiin dadkii aad iyo aad dadkii hadda qof kasta waxay leedahay haddaan gudanaa isbitaalaan keenaa meel waxaan keenaa dhakhtar leh.